guddiga iyaga shuruucdu wax badan oo aanan ku baahayn baaban ka shaqaynaa waa dastuurka iyo diinta islaamka waxay hawshayaduba waa iska xadidan tahay dastuurka yaan la dhaafin kitaabka quraanka ah wixii ka hor imanayana yaanan badka la soo dhigin baaba arrinkaba ku taala marka alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay waa noo fududeeyey guddiga shuruucda iyo garsoorka golaha guurtida Soomaaliland iyo xuquuqul insaanku ujeedooyinka ay ku gadaafan yihiin ay ka shaqeynayeen guddiga shuruucda arrimaha garsoorka iyo xuquuqda insaanka iyaga oo ka duulaya waajibaadka ku xeeran ku qeexan lifaaqa xeer hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo ay hay'ada ay wada shaqeynta ama xiriirka leeyihiin ay ka mid yihiin number 1 waaxda garsoorka qaranka labaad wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka saddexaad wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland lambarka afraad wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland lambar 5 komishinka xuquuqul insaanka qaranka lambar 6 ururka qareennada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxooduba waa sharci ilaalin qodob aan la dhaafi karin oo dalku qeexday ayuun baa laga shaqeynaya marka waa ku duwid xoolo ceel ka cabayo aan ceelka darkayay dhaafin un la oranayo weeye marka inta lixda hay-adood baanu anagu la shaqeynaa wixii soo marana aanu markaad noo dirtaan aan u bandhignaa iyagaan la munaaqishoonaa qodobadii dastuurka iyo diinta islaamka iyo dhaqanka intaanu isla eegno ayuun baanu soo dheegnaa kadibna waa idin keenaa halkaa un baa dee lagaga shaqeeyaa guddigu waxaa loo xilsaaray kaabista iyo wax ka beddelka heerka maandooriyaha kaas oo ay guddigu waajibaadkooda ka guteen waxaana ay la kulmeen dhammaan hay-adaha kor ku xusan oo ay guddigu wada shaqayn la leeyihiin kuwaas oo ay u yeereen si ay uga xog waraystaan arrimaha shuruucda garsoorka iyo xuquuqul insaanka ay qaranka u hayaan sidaa awgeed waxa ay guddigu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen hay-adaha aan shaqo wadaagga u la leenahay arrimaha bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale maxkamadda sare waxa ay samaysay tiimam wareega oo ka kooban garsoorayaasha maxkamadda sare kuwaas oo kiisaskii halkan loo iman lahaa ku soo dhameeya gobollada iyo degmooyinka dalka si dadkii magaalo madaxda Hargeysa xukunka racfaanka ah u iman jiray ay goobaha ay joogaan uga helaan xukun iyo garsoor ku dhisan cadaalad si maxaabiista uga nabad galaan xarig bilaa xukun ah taas oo kor u qaadaysa nabadgelyada guud ahaan iyo xuquuqda muwaadiniinta waxa kale oo ay guddigu bogaadin u soo jeedinaysaa wasaaradda xiriirka golayaasha taas oo ay shaqadeedu u socoto si xawli ah iyaga oo ay ku howlan sida bulshadu ay u baran lahayd dastuurkooda oo aanay dadkeedu aqoon fiican u lahayn halkaana gobolladoo dhan bay geeyeen si loo wacyigeliyo loogu baro xafiisye uga fureen arrinkaa isaga ihina dastuurka dadkii si ay wixii ay loo ansixinayo ay dastuurka qodobkaasi kuma jiro iyagaaba kaaga horeynaya markay bartaan sidoo kale guddigu waxa ay soo xog waraysteen ama xoogaal u soo noqdeen laga maarmaan ah nabadgelyada la xiriidha kaasoo ka soo ururiyeen saldhigyada booliiska kuwaas oo aan ku ammaanayno shaqada culus oo aan waqtiga lahayn
ay u hayaan bulshada har iyo habeen una heelan ilaalinta nabadgelyada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka qodob muhiim ah oo aan ugu soo darray waa qodobkaas oo ah muhiim ugu ah shuruucda waxaanu soo jeedinaynaa in la sameeyo guddi dabagal shuruucda ah maadaama lacagtii oo dhan loo sameeyey shuruucda ka muhiimsan in oo dhan loo sameeyo guddi dabagala oo shuruucdii ka baxday golaha siday uga baxday in loo gudbiyo madaxweynaha ugu tagtay markay madaxweynaha ka baxdayna ay ugu tagtay laamihii ku shaqada lahaa in la sameeyo laba meeloodba waa laga samayn karaa goluhuna waa u baahan yahay oo dee guddiga shuruucda laftirkiisu waa dabageli karaa waxaa kaloo la samayn karaa qoladan la yidhaaho dastuurka iyo golayaasha in badan wasaaraddaas inay agaasimo u samayso odhad ku ah shuruucda waayo waxaa badan sharci aynu ansixinnay oo in fara badan ina soo maray oo mar walba taagan oo aynu ka hadalnay oo markuu inaga baxo inta meel lagu laabo madaxweynaha mid kale loo geeyo oo halkaa ka gudba horeyna waynu aragnay haddeerna waa laga yaabaa haddaan odhad la samayn inay iska timaado marka waxaan taana ku talin lahayn guddiga iyaga shuruucdu inay wasaaradda golayaasha iyo dastuurka xiriirka golayaasha iyo dastuurku inay sameeyaan odhad shuruucda u qaabilsan oo ka naga fulay inuu sidiisii ku gaaray madaxtooyada lagu helo marba inaynu maxkamaddii baa la geeyey mid aan keeni ahayn nidhaaha maaha arrinkaa waa inaad nala qaadataan oynu sida lacagta odhadka loogu sameeyey xafiis odhada loo sameeyo waxaynaga baxana arkiibiya gaara loo sameeyo yaanu annagu ku soo talinay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu